raisul wasaaruhu wuxuu ahaa aqoonyahan farsamo yaqaan oo siyaasadda ku cusuban waaye aragnimo u lahayn marka asaga ayaa waajibka guda waaye oo hogaamin waaye shaqadii oo ku shaqay waaye guddiyadii qaranka iyo kuwii dowlad goboleedyada doorashada loo xil saaray iyo maamulka iyo dowlad goboleedyada intaba asagoo ahaa idinka la rabo inuu hal abuurka yeesho hogaaminta yeesho awaamirta bixiyo kontaroolo marka cabashooyinka laga hadlaya lagu celcelinaya waxa keenay waa shaqa xumadiisi waaye asaga haddii kale inay yimaadaan baa ma ahayn cabashooyin marka caliyow sida alcadaalana intaan barnaamijka ku jirnay oo wasiir ku-xigeenkii warfaafinta ah uu sheegay ra-iisul wasaarahana marar kala duwan oo hore uu hadlay uu sheegay wax badan oo shaqadiisa ahaay oo doorashada la xiriiray wuxuu leeyahay oo uuba yidhi madaxtooyadaa iga hortaagneed oo uu ka eed sheegtay marka eedahaasoo dhan gar ma ahan miyaad leedahay anigu horta qaali ma ihi laakiin waxaan ahay siyaasi waaye aragoo garanaya shaqada garanaya waxaan ka soo bilaabayaa erayada hadda aan dhegaysanayay ee afgembigu ka mid yahay erayga afgembi la yidhaahda caalamka waxaa loo yaqaanaa in madaxweyne lagu raadsado afgembi madaxweynea lagu raadsadaa laakiin madaxweyne is afgembinaya anigu ma arkin laakiin waxaa laga leexleexanaya waxaa jira dalal xukuumado iyo ra-iisul wasaare awooduhu ay leeyihiin soo kuwaaba lama afgembi karayo afgembi haddiiba erayga la rabo in la isticmaalo laga maarmi waayo miis way diiseen idinka inta khadka ku jirta iyo soomaaliduba telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka in si qabiilnimaa loo haysto oo madaxweynihii loo diido shaqadiisa in laga fuliyo annaga taa cadeyn uma hayno ra-iisul wasaare cali maxamed geedi waa mahadsan tahay annaga taa hadda cadeyn uma hayno waan kugu soo noqon doonaa alcadaala intaanan codadka iyo fariimaha dhegeystayaasha ay noo soo duubeen aynan aadin waad maqlaysay eedeemihii mudane cali maxamed geedi uu soo jeedinayay qaarkood maxaa arrinkaa ka leedahay waa mahadsan tahay runtii ra-iisul wasaare cali maxamed geedina waa mahadsan yahay wax tiro badan ayuu ka hadlay oo kala duwan runtii oo qaybo badan oo kamid a aan u arkay inaysan hadda muxuu ahaa mawduuca quseynin muxuu ahaa masan rabo inaan aad ugu noqdo soomaalidu qof kasta maanta ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayay mas-uuliyaddu saaran tahay isaga ayaa laga rabaa inuu taariikh sameeyo nin kastaana taariikhda soomaaliya meeshuu uga jiro waa taqaanaa qof kastana taariikhdiisa ayuu mas-uul ka yahay taa intaa uga gudbi maayo u dhaafi maayo arrinta ku saabsan awoodaha muxuu ahaa ra-iisul wasaare cali maxamed geedi uu ka hadlay horta dastuur baa dalkaani leeyahay dastuurkiina wuu shaqeeyaa heshiisyadii ka dambeeyeena way shaqeeyaan awoodda fulineed ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo xukuumaddiisuna halkaasay ku qoran tahay qof kastoo soomaaliya oo raba inuu ogaadana qodobka 103 ee dastuurka ayuu akhrisan karaa mas-uuliyadda maanta uu ku fadhiya ahayna halkaasay ku qoran tahay awoodaha uu leeyahay wax sharcigu uu ogol yahay wuxuu ka hadlay walaalkay anu ixtiraam weyn u haya ra-iisul wasaaruhu erayga afgembi ayuu diiday haddii uu yaqaano eray kale oo uga fiicanaf soomaaliga oo uga haboon waxaan jeclaan lahaa dadka soomaaliyeed inuu u sheego in ra-iisul wasaare xafiiska fadhiya oo sharci ah oo dastuur ku fadhiya inta qayb ka mid a ciidamada qaranka soo duulaan oo hub soo qaataan xafiiskiisa inay muxuu ahaa xiraan oo yidhaahdaan xafiiskaaga ma geli kartid oo ay isku dayaan inay xoog ku qabsadaan annagu eray aan ahayn mudane cali maxamed geedi asaa nala jooga haddii uu doonayo inuu arrinkan wax ka dhaho wax yariikaadi waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaare cali maxamed geedi waa naga aqoon badan yahay inuu eray kale oo soomaaliga kaa uga haboon uu inoo raadiyo arrinta ku saabsan muxuu ahaa mas-uuliyadda amniga qaranka iyo waxa la xiriira dastuurka ayay ku qoran tahay wax murana iyo wax hadala oo ka jiraa ma jirto qof kasta ahayna awoodda uu leeyahay meesha ay ku qoran tahay waddanka soomaaliya waa waddan dastuur ku shaqeeya xukuumadda ayaa fulinta ka mas-uul ah waddanka aan ka hadlaynaa waa waddan taliyaashiisii ciidamada qaybo ka mida intay amar bixiyeen ra-iisul wasaarihii waddanka oo fadhiya lagu weeraray meesha aan ka hadlayna waa meeshaas sabab la xiriirta tallaabooyinkii uu ra-iisul wasaaruhu ka qaaday sixista doorashada sidaas daraaddeed su-aasha meesha taalla waxay tahay haddii weerarkii kasoo bilowday dadka siyaasiyiinta ah iyo bulshooyinka kaleeto caadiga uu soo gaaray prime ministerkii mas-uulka ka ah xukuumadda inuu doorashada hogaamiyo naftiisa inay halis la geliyo haddii aysan mudnayn in laga hadlo doorashada nooca ay tahay aan ka hadlayno ahayn waxay u baahan tahay inaan isla fahmno marka gabagabadu waxay tahay soomaaliya culaysyada haysta waa isla ognahay yaanan uga darin aan ku mashquulno in madaxda aan u dayno golaha wadatashiga qaranka fadhisa in ay saxaan khaladaad ka jira dhinacay rabaana ka yimaadeen doorashaduna horay muxuu ahaa ugu socoto wax kastana miisaankooda iyo xaqiiqadooda aan siino amniga qaranka ma hebelaala mise hebelaala maba taallaba dooddaas doodda taalla waxay tahay
يعني مشكلته هذا يسوق تأيي جوكتا هل كان هو باهنت القف كسي رأي ترويح وكذي تنكره إنه محوه مودنا العدالة ومهسنتها مودنا علي محمد جدي أريمها سو شكتي ظروفها وعيابها سو كهلا يي على العدالة أما ضوح كله الهيد وعبدها يوحى لقدي كرو أرجع أفجن بالليل هذا واقي حي هيو هذا ما أنت رجال أي أفسومالي هل كانوا جماعة للدونه سيدا كله ilegayso adiga waxa la rabaa warka inaad suugte inqilaab dhicisoobay ama afgan bid dhicisoobay ayaa la sheegayaa xafiiska raisul wasaaraha dii ciidan qabsaday ee ciidan kale oo dhicisay dagaalkii dhigi ku daatay dadka ku dhintay ma lahaya waxaan sa arkayna raisul wasaaro oo taliyaashii ciidamada ay dhinacyada ka socdaan ee xafiiskiisa u wadaane iyadu maxay ahayd macnaheedu soo amni ma ahayn marka anigu ma aaminsanay waxa la sheegay waxaan rabaa inaan waqti lagu lumine in laga aado doorashadu inay ka dhacdo deegaan doorashooyinka loogu talagalay hadii ajenda kale qarsoon ay leeyeen ragga shirka wada tashiga qaranka fadhiyana waa cadahay in ayna u fuleynin shacabka Soomaaliyeed waxay uga fadhiyaan doorashadii oo la dhameystiro waqti gaaban la siiyo iyo in lagu dhaqmo heshiiskii September 17-keedii iyo is afgareedii ka dambeeyay ee hafraacyada ka dhashay arrimahaas ayaa la rabaa in laga shaqeeyo waxa kale lagu marmasoonay anigu waxaan qabaa in laga leexdo انقلاب في افغانبي اون لوغو ديمانون دي كو دادان انو ما امسين واي